ميل فوق بكيجي والله سفر بسوكر اه سفر بقى على ريكه ورا يا اخي قولي والله وطل عليه سفر بقى قولي بدنا سفر مع وزير ما اسكل العامل عشان تمرير احنا كان يدين كسو قدينيا قوامو كسو بحي قولها وسيرة ده ايه جمهورية دي سومالي جمهورية دي سومالي لان iyada oo aaminsan mabaadiida nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo deganaanshaha isla markaana ka soo horjeeda xajirnimada iyo cid kasta oo taageerta xajirnimo jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddamada Khaliijka. Waxa ay golaha wasiiradu maanta taariikhdu tahay 10 bisha 6 Juun 2017 isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn kaasi oo gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirka golaha wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan. 1. In Jamhuuriyadda Soomaaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2. In laga bilaabo maanta cid aan ogolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Soomaaliland. 3. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto ogolaansho cidii ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa mahadsantii, wuu saxsan yahay, waanu ka tarjumayaa danaha Soomaaliland. Qodobkaas, go'aankaasi halkan kuma jiro go'aan ah in la saarayo hay'adaha Imaaraadka ka qaata deeqaha Qatar ka qaata kuma jirto. Maynu ka hadlayno mowqifkii ay ka qaateen khilaafka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Qatar, kaas maynu ka hadlayno runtii. Hortadeennaku markaan leeyahay cid aan aynan u ogolaanin ma mari karto, innakaana hadii ka talina wuxuu ma raacayoon dastuurkeena. Hawada iyo dhulka iyo badda Soomaaliland waxaa ka talisay Soomaaliland. Cid kasta oo maraysaana weyn runtii ay aynu u ogolaasho inay naga hesho. Waa runka gacanta waxa ku haya kawba ku haysa hawadeena iyo hawada Soomaaliyaba iyo hawada Soomaaliyaba. Laakiin mowqifkeena ujeedinayna. موقف كنوحية لكن هو